magaceedu uhuru aadan dacdaydin waa 40 limaydin waa 10 afar loo loo ah afar neef oo loo ah 20 neef oo eri ah oo la suuqa gaajisi jiray waxay raban aan gadan jiray waxay raban soorta leyd aan soo gadanay lacadaas oo la markaan qabay ninka waxaan u sinay hadda ninka iga xanuustay ninka ku daaway laadi era qaarna abaara u dhameysay isuga dhamaaday arrintii saddex waqti waa karsanay markaas waxba haystay maogta hadda abaara jirta hal mar leh waxa karsadaa lacagta qaatay waxa waaye 4500 waxaa qaatay saddex waqti saddex bilood deena laga qaar deena isku bixiy qaar ilmaha iga xanuunsaday aan ku daaweysta marka intii waxay itashay abaarta lo-di arigii dhan way dhamaysay hal neef kusaalno ay u joogaan annaka waxba nooma jooga dameer lo ari dhan maalintii qurac iyo qadabis bariis iyo galley hadda ma helay laakiin baastii bariis waxaan helaa ambuul galley saaxiibadayda way badanaayeen ilmaha meeshan way ka barakaceen meel kale aadeen ani bisaa meeshan joogo waan u xiisay saaxiibadayda waan waayey waxaan rabaa inaan macalin noqdo waxaan rabaa in asxaabtayda ay wax bartaan ay macalin noqdaan aan haddana waalidkii si fiicanan ugu shaqeeyo oo wax baan helo aan siiyo aan rabaa hooyaday lacagtu ay igu gaday yelfoom iyo buug iyo qalimaan iyo kabo iyo cuntadan jeclaha ay igu gaday This is multisectoral project or cash program implementing unfunded ECHO and implementing World Vision Staff, World Vision, Dolo Addo Emergency Response Program. This area that we are working is Dolo Addo. It's from 40 kilometers from this Kabale, Boreale. This cash program is focused on the most vulnerable people who are living Kabales, especially disabled people, lactating women, pregnant women, older age, children under 5 who are malnourished. They are agro-pastoralist people who devastated the road, who lost their animals. Some children, they drop out of the school. So this project is focused on that. There is was a process that we are doing when we are targeting the people. There was selection committee. They were complaint committee, so that a lot of people are benefiting these projects, so that the household is at 335. Each round we are distributing 4,500 cash, that we are really supporting the people who devastated the road, or they cover their needs. This is useful cash because the people they are very interested in this cash. They are using multi-purpose and some they are buying food. Some, as you know, there is a drought. Some they take, they purchase food on credit so that when they take the cash, they repay. So that this is helpful. And the people, they really, they are thanking or they are very happy for this cash program.